واجاك مركن وحان ايجا مجالا هذا وحالاجير جلي عسبيت القابل سن هو يد يد اللانكا وانا عسبيت السيجار اللولي هي قاتير تعسبيت الكايانا ارتي انكا غور بحيي بهايا حلي كان لو قبي عسبيت هو يد يد اللانكا او مجالا ذا سلاجير جلي ما هاد نوره ايا ور بحنت نهار قالكا هالكا كاكسو دياري Safa Maternal Hospital waa isbitaal oo laga hirgeliyay gudaha magaalada Cadaado si gooni ah ay u qabilsan yahay hooyada dhalanka waa mid ay aad u daneeyay dadka deegaanka waxaan socdaal ku tagay xilli ay si joogto ah uga shaqeynayaan maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka dadka caafimaadahan u soo wada xaruntaani maadaaba xaruntaani ay tahay mid si gaar ah loo leeyahay hadana dadka ma wada awoodaan bixinta qarashka laga qaadayo bedelkeeda dhaqaatiirta isbitaalka ayaa sheegay inay si bilaash ah ugu shaqeeyaan hooyooyin iyo xaruun aan awoodin bixinta qarashka ku baxayo horta wixii iska bixin kara oo facilitate-kii oo markaas lacag hadii tusaale ahaan oo kale hadii inta baaritaano computer iyo xagga dhalmada dad lacagta iska bixi kara way jiraan oo wax awooda waxa kale oo la kulmay dad aan waxba awoodin oo kugu soo booqanayo ku dhahay waxaan haysta malahan ma haysto waxaan dhaqtarkii kula kulmo haddii lahayd nambarkii kombyuutarka lacagtiisa ma awoodo sheebaar haba sheegin daawada ma haysto marka waxaa sameynaa annaku taas aan ka duuleyno dadka aan waxba haysan inaan si waxba free ah oo si volunteer dadkaas kale ugu shaqeyno annako doorbidayna dadka deegaanka maadaama wax u soo baran inaan si free ah ugu shaqeyno dadkaas aan waxba haysan waxaa caafimaad ahaan looga soo aadaa deegaano dhowr oo hoostaga Cadaado isbitaalkani Xaagu Cabdi oona kula kulmay gudaha isbitaalka waxay iga warantay sidii ula falgalaan dhaqaatiirta xaruntaani waxa ay sheegtay in halkani ay keentay gabar ay dhashay kana soo tageen deegaanka Dayuno Cadaado u jira 20 kilometer sidii sheegeen dhaqaatiirta isbitaalka waxay ka mid noqotay dadkan awoodin bixitaanka qarashka laga qaadayay sidaa daraadeed waxay si fari ah ku heshay qaar ka mid ah adeegyada caafimaad ee u soo doonata goobtaani sheefka qarash waxa uu wadanow naw qarash wadan baa ma iskana marka si fiican baan la kugu soo dhaweeyo dad waxa weeye walaalahan oo ku tala galay inay na caawiyaan ilaahay qeyr badan ha siiyo ayada sama falka oo dhan waxaan ka codsanaynaa inay noogu taakuleeyaan dadkaas halkani waxaa ku arkaysaa hooyooyin iyo caruur qaarkood sugayaan jawaabta dhaqtarka wakala caafimaad ahaan ayaa loo jeefiyay qolalka bukaanka kani waa qolka gaarka ah ee hooyada iyo dhallaanka inkastoo ay jiraan adeegyo ka dhiman waxa ku diyaarsan qaar ka mid ah agabka lagu talagalay halkani sida ay sharaxaysa doktor Isa Safiyo roomkan waa room delivery oo loogu adeego hooyada umulaysa ee normal delivery ah oo aan C-section ahayn waxa yaala marka aan ugu talagalnay qalab hooyada normalka marka ay u dhasho oo ilmaheedu uu oksijiin la'aan ahayn sectionkan ayaanu isticmaalnaa hooyada normalka u dhasho waaye haddii ay abnormal ilmahaasu lagu fa oksijiin yahay uu u baahan yahay resuscitation ama in la kiciyo oo first life oo delivery resuscitation uu u baahan yahay waxaan u isticmaalnaa manual suction waan haynaa waxaan kale u isticmaalnaa suction electric waxaan ugu isticmaalnaa haddii loo baahdo oxygen oxygen ayaan u isticmaalnaa waxaan kale oon diyaarinay 8 set oo delivery ah oo sadadkii ugu horreeyay isbitaalka haddii ilaahay qadarana aan soo badin doono insha allah waxaan kale oo isticmaalnaa hooyada uurkeeda waxaan ku dhageysanaa doobilaarkan doobilaarka uu shaqeynaya hooyada ayaan ku dhageysanaa ilmaheeda wadna garaaca fetal heartiga inuu ilmaha stress ku jiro iyo inuu normal fetal heart uu yahay waxaan kaloo isticmaalnaa galoofis non sterile iyo sterile labada waa isticmaalnaa ilmaha weightkiisa ma miisaankiisa waxaan ku ogaan karnaa miisaankaana ku cabiranaa waxaan kaloo isticmaalnaa ilmaha rooroon oo kuwa dhashay ka waaweyn oo ayagana naqas ku dhagan yahay waxaan u isticmaalnaa universalkan aan u isticmaalnaa gaarsadaana aan jarjarnaa oo sterile garaysanaa maadaama aan isbuufadii haysano
نلقى وحاو استعمالنا هو يلا سقاسة إنان وقو أذيبنو damaan hooyooyinkaana kula kulmay gudaha isbitaalka waxay sheegeen inay jaclaan lahaayeen inay si fari ah ku helaan adeeg caafimaad halkan soo doontaan inkastoo baahi weyn loo qabo furitaanka isbitaalkaani qaabilsan hooyada iyo dhallaanka haddana waa xarun si gaar ah loo leeyahay dr cali maxamed siyaad oo ah dhaqtarka xaruntaani ayaa sheegay inay bulshada ay u shaqeeyaan 24 ka saac sidoo kale dhaqtarka ayaa sharaxaad ka bixiya agabka xaruntaani ugu shaqeeyaan hooyada iyo dhallaanka halkan caafimaad ku yimaada magacayga waa dr cali maxamed siyaad ka howlgala isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Safa Maternal Hospital muddo 2 bilood ah ayaa ka howlgalaya hospitalkan wuxuuna furan yahay 2 bilood ujeedkan u furnay isbitaalkan Brevetka oo deegaanka degmada Cadaadaha ugu furan wax kale maaha in aan deegaanka dadka ugu adeegno hooyada iyo dhallaanka kulli hooyada dhallaanku waa meesha ugu dhibaatada badan ay deegaan kasto la tago waa in caafimaadka laga bilaabo marka ugu horeysa dadka dhibaateysan sida hooyada oo kaleeto oo uur kale hooyada uureed oo kale kugu soo booqaneysa iyo carruurta dhibaateysan oo aad ayagoo yar xanuunada kuula imaana marka isbitaalkeena wuxuu u furan yahay hooyada iyo dhallaanka 24 saacna uu shaqeeyaa mar xiran yahay malaha waxa jira hospitalka horta waxa ku qoomin yahay qaybtan hadda u jeeda oo la yiraahdo OPD ama qaybta bukaan socodka oo hospitalka oo hadda joogtid iyo qayb waxaa jirta qaybta delivery room ee qolka dhalmada iyo qol loogu talagalay dadka in la seexiyo inpatient room iyo waxaa jira waxa kale ku qoomin yahay qaybta shaybaarka iyo farmashiga iyo qayb ugu talagalnay maamooyinka sida tooska u dhali waayo kaleeto inaan ugu sameyno qalliinka loo yaqaan C-section-ka oo ugu talagalnay maamooyinkaas oo uur kale hadii foosha ku adkaato kaleeto meel loogu talagalay jira theater oo ugu talagalnay maamooyinkaas inaan ku badbaadinay cunugooda Dr. Cali oo wadiya dalabka hooyooyinka ah inay si bilaash ah ku helaan adeegyada caafimaad ee halkan u soo doontaan ayaa sheegay in jireen cid gacanta ku haysa isbitaalkan ay isna wada awoodeen in dhammaantood adeeg caafimaad oo bilaash ay wada helaan waxa uu sheegay in sida ugu wanaagsan ay ugu shaqeeyaan hooyada iyo dhallaanka halkan yimaada horta dadka deegaanka degmada waxa jira dad aan waxba haysan iyo dad wax haysto marka dadku wax haysto waxa ugu talagalnay in sida fee yar dadka qaadanaya jiro oo isbitaalka markii uu soo booqdaan fiiga sirka dadka iska bixi karo inaan waa u shaqeynaa dad kale toobana iska bixi karin u shaqeynaa marka inta laga helayo tusaale ahaan oo kaleeto dad naga caawiya in aan dadka saan waxba aan ka qaadin oo si free ah u shaqeyno inta aan ka helayno fiiga sidalla ka sii qaadayna hadii aan helno dad naga caawiya oo maxaa la yiraahdaa ilaahaadaan ama qolooyin kale ha ahaadaan oo samafayaale waxaa inay ogaan inay si free ugu shaqeynayaan annagoo waxba ka qaadinayna baahina badan naga caawiyo arintaas waa isbitaalkii ugu horeeyay qaabilsan hooyada iyo dhallaanka oo si gaar ah loo leeyahay oo laga furay gudaha magaalada Cadaado Mahad Nuur Ahmed RTN magaalada Cadaado